السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد عبد الرحمن المختار. رنتي مشان حي سوق لسيد نقود. رنتي خوف بلادي هادو دوات سيهاي وخوف وراك دوات ألوم في رصده. وحان بحنا هاي إنا فيديو عن إي شير قريسين دولة إي قارسيسين مرضو مرحبين فرماجة يقدوميها قبل كعصب عن كعصنينا إنه أرنتي أنا نغفر قليو أنا رنتي حاسكي روحي واش جعلنا هاي رنتي دب جعل سكو سدان هاي رنتي وان سكو كلصان هاي رنتي عدل ما خف دد جعلو دوات سن وان هاي خف والبو أو واحد جعلو أو واحد جعل يا هاي نبكي سقف خف كسا واحد الرحمة رو رنتي أنا خف واحد جعل هذا هاي رنتي قبطان قور صوماليات واي وهذا إلى حاسكي كدغي هذا حاسكي واي رنتي وان وكل صون هاي وين يوكل صون تاي وين يوكل صون تاي مركو حان وبهان هاي هذا إنا أنا حريد إنسان كهل لهن إنا عرقنا رنتي مشان إن شاء الله دول نمان والله كاني ما أنت واحد دريان لكم مش هنقوم هاسنو حبسي أنا وش يعني كسوق متي رنتي وحنا بحنا عدد وش خاص كرنا أنا هاي أنا وش خاص كرا الحمد لله ولي هو وش خاص جري عدنا مش عن حي وصو حريص بحيط هاي نقول بقول هاي حتى كم هاد لاي وحاس أنا كا واحد وحنا كارلا يا نبكى حاس طو بحيط هاي sida aniga xurri aan ku heli lahaynay waa dad namaana nahay oo isku kalsoon oo is jecel alxamdulillah runtii calafka horta qofka bilaadinka calafka asiga ma hayo calafkana anigana ma hayo alxamdulillah runtii ilaahay mahad iska le ilaahayna calafkii ka dhigay gabartan walaasheeda ruqayya cabdullaahi alxamdulillah waa isku kalsoon nahay وانا جعلنا ان شاء الله يقوان كي عن كتاك نين وجعل كينا رنتي هذا ما كتاك هاي وانا اشكو فرح صنا هاي وحانو بحانا انا قد نبات ظن ونها سطو انا نقل سارو رنتي وحانو بحانا هاي دولة دين عرنتي انا كهذا شو قدومي حان قبل كعصب عمون فنش بحان كعصنا هنا انا وحانو خبطو ان شاء الله دولة نمذي ان شاء الله ماشي عن قوان كي نقول كيني ina hadan lacagti ina dhiibo baahanahay waa dad iska dhawaataysanahay oo hadan si jecel alxamdulillah ilaah maadiis waayo qof walbo bilaadin ah jecel oo mari doonaa waanu arki doonaa qof walbo dhibaatadaas mafahant aniga runtii waa igu dhacday dhibaatadan hadda waxaan u baahanahay aniga sidii aniga xaaskiga ani oo biilo lahaay ama ugu shaqaysan lahaay aan u baahanahay lacag ilaa $30,000 gaaraysa lagu leeyahay dollarka maraykanka ah marka aniga lacagtaas qof dhiibi karna maahi haddankaas sidan qof oo bixi kara haddana maahi oo nolosheena waa cabsanayna haddana waxaan u baahanahay soomaali weyn meel kasta joogaan inay fiidiyoan ii sheer gareeyaan qof walba waxqabad leh wax iga qaban karo oo arrintan dowladda igala hadli karo oo dowladda arrintan ka bandhigi karo inuu u bandhigo hadalkeena runtii dad isjecelna waanahay waa in waanu jeedin alxamdulilah haddana wiila ilaahay nagu soo biiriyey waa kaas wiilkeena axmedoole yaraa allaha magaciisa axmedoole alxamdulilah ilaahay owlaadaas iga siiyey dad maantana oo meel qoltay karna ma lihi waa haddan dad maasha allah ilaahay owlaad dhexdeena soo geliya aanahay waxaan u baahanahay sidii aniga xurri aan ku heli lahayn caalamka waxaan ka codsanaynaa inay arrinteena aninkii noos kalsoon aan wax iskacelna maaan dad kalatay karna mani wallaahi taas waa haddii arunta ka hadalno waxay tahay shalay aniga meeshaan waxaan ula keenay dowladnimo
runtii saas tahay ilaa u naxariista muxuu jiray soo garab noogu siinayay. Hadda nin garabkeenu waa ka baxay, ilaa u naxariista gabarku ka wada baxay, jannada Allaha ka waraabiyo. Hadda aniga waxaan ka hadlayna waxay tahay runtii dad jecloo dhibaataysan waa nahay, oo haddana owlaadda ku xariirto, owlaadaha nagu xariiro wiilaha Ilaahay nagu soo kordhiyay oo makhluuq ah. Caalamka waxaan ku codsanaynaa inay garab na siiyaan, oo arrinteen xataa dal kale na geyi karaa, xataa inay na geeyaan. Waxaan u baahanahay runtii dad cabsanayna waa nahay, meeshaan haddana cabsin waa ugu sii jirnaa. Lacagna ilaa $30,000 oo gaaris ah layska rabaa. Waxaan u baahanahay inaa ii sheer gareysiin. Muhiimadeen waxay tahay inaa ii sheer gareysiin, haddii xataa waxa ii qaban karin waxay tahay inaa ii sheer gareysiin. Adina ilaahay waxawaaye qofku bilaadnimo dhibaataysana adina aa u sheer gareynaysaa. Dhibaata kaama soo gaarayo walaalkayga, walaasheyda, ii sheer gareeya fiidio ninka waraali ah. Haddana waxaan u baahannahay mudan madaxweyne farmaajo, waxaan ka codsanaynaa inaa garab na siisid. Meeshaan xurii la-aan inagu haasaa hotelkan, waxaan u baahannahay inaa hotelkan oo lacagta naagala bixiyo oo lacagtooda la siiyo, anigana sidii xurii aan kala lehna inaa helno. Waxaan u baahannahay inshaallah dowladnimo iyo magac dowladeed aan kusoo galno meeshaan, aniga oo socono ma soo gelin. Inshaallah dowladda ina keentay, waxaan ka codsanaynaa inay garab siiyaan oo lacagta ilaa $30,000 gaarayso, inay taas aan ka codsanaynaa. Waxaan u baahanahay walaalahayga iyo walaasheyda, waxaan u baahanahay inay ii sheer gareysiin fiidiyowaan. Runtii waanu ujeediin waxawaaye hadda ebel lawaa ahaanay, haddana Ilaahay saddex oo naga dhigay. Waxaan u baahanahay marka inaa wax noo qabataan oo nooshii sheer gareysaan, ninka waraali ah, walaalahayga, qof walba oo bilaadan ay dhibaato way ku dhacdaa. Anigana Ilaahay aan ka saaro, inta musana dhibaato ku jirtan Ilaahay ka saaro. Gudoomiyaha gobolka cusub, waxaan fariintan u direynaa gudoomiyaha gobolka cusub, waxaan ka codsanaynaa inuu booskii injineer Giriiso alaab naxariista inuu noo buuxiyo oo lacagtan hotelkan leeyahay inuu naga bixiyo. Runtii waxay tahay inshaallah aniga meeshaan dowladnimadan la keenay, inshaallah dowladnimadii la keenay aan u baahanahay maanta inaa dowladnimadaas wax noogula qabto. Inshaallah lacagtan hotelka dowladnimada loo bixinayay, maantana waxaan u baahanahay inaa dowladnimo loo bixiyo hotelka lacagtiisa, oo anigana si waxaan u baahanahay inaa video aan loo share gareysaan, loo share gareeya video. Muhiimadan waxay tahay inaa loo share gareysaan caalamka oo la wadaagtaan dhibaatada na haasato. Haddana isku kalsoon oo jecel, haddana owlaad Ilaahay kusoo biiriyay. Waxaan u baahanahay inaa muhiimadda waxay tahay inaa noo sheer gareysaan oo dowladda naga gaarsiisaa, anigu madaxweyne farmaajo, afsar qaar, waxaana gudoomiyaha gobolka kulli inaa oo naga gaarsiisiin u baahanahay ninka waraali ah. Aniga waxaan nagu leeyahay lacag $30,000. Hadda muhiimadda waxay taagan tahay inaa sida xurii aan ku heli lahayn, inaa caalamka hay-adaha kulli meel kasta joogaan naga gaarsiiyaan. Qof walba bilaadan ah hadda wax noo qaban karo, wuxuu wax noo qaban karaa fiidiyowaas inuu noo sheer gareeyo. Qof walba bilaadan hadda wax noo qaban karo, waxaan u baahanahay fiidiyo aan noo sheer gareeyo. Jacayl soo maray, meesha jacayl ka saaray waa dareemi karaa oo jacaylku wuxuu yahay. Runtii anaga dad jeclaan nahay,
رحت على مهجور جديد لقي الموضوع ولا مرتاح. أنا غير عضو في المستشفى وهذا الوقت معي ما أفعل مرتاح ماشي أنا أنا واحد وشوف اللي سدن ما أنا أدي ما أنت على الدنيا أنا هذي ولا أدي حالها أنا رنتي وصلت لها لكن أنتي نشر درسي وكما سنتي هنا حابة أنا هاي دولة أنا أنا جالسين مساعدة أتوقع أنا أنا جالسين في ذي وين عالم كا أنا نو جالسين أخون إنسان كا دولة دولة أنا كوسني أنا حتى waxaan ahay dad oo isjeclo oo dhammaanayaal ah oo runtii haddana keliya ahaasina muhiimadda waxay tahay qof haddana wuxuu baanu walaalayga in kooraale ah ii sheer garaya fidioan caalamkan waxaa rabaa inaa ii gaarsiisiin dowladda xukuumadda Soomaaliya inay ii gaarsiisay madaxweynaha aniga oo raali ah dowmiyaha gobolka cusub ii gaarsiisay fariintan waxaa isu gelinaa meesha waxay qof oo awlaad ku xiriir nagu ahay oo dumar ku xiriirto maanta wuxuu qof shaqaysa karna ma yihi inaa ii sheer garaysaan oo dowladda ii gaarsiisaan ubaahanahay anigo madaxweyne farmaajo waxaan u baahanahay inaan caawiso meeshaan oo kulawaatan sannahay shalay meeshaan wacad dowladeeda noola keenay hadin dowladda mudi noola keenay shalay ma haasano mudo madaxweyne farmaajo waxaan kaa codsanaynaa inaa meeshaan wax noo qabatid dowladnimo waxaan anoo qabatid hotelkan lacagteeda naga bixisid sida xoriyiin uu sii leedahay inaa nasiisid waxaan kaa codsanaynaa una finish waxaan kaa codsanaynaa hotelkan lacagtiisa shalay ilaa u naxariistay muxuu jiray waxaan kaa rabnaa sidoo kale inaa naga dhiibtid lacagta hotelkan uu leeyahay shalay dowladnimo aan noolu keenay haddana aan dowladnimo shalay noolu keenay raali ah ii sheer garee aniga oo raali ah ni kawraale ay waxaan rabaa inaan wadaagtaan caalamka caalamka oo wadaaga fiidiyo ah ni kawraale ah 4 mitir aan ku jiraa runtii waxay tahay danta iyo haasto waxaa ka mid tahay inaan 4 mitir aan ku jiro oo meel aan lugtiida u dhaqaaji karin meelna lugtiida ma geeyi karin oo laa ilaaha talaahay runtii waxay tahay nin walba oo runtaan u arkaayo inuu inaha ka daboolan sidii wax noo qaban lahaa inuu raadiyo qof halkiina ahay fiidiyo aan ii sheer gareeya ii gaarsiiya mudan madaxweyne farmaajo gudoomiye gobolka cusub ii gaarsiiya una finish ii gaarsiiyo fiidiyo hotelkan oo kulawaatan sannahay aan ku xiranahay qof walba oo wax jecel waa dareemi karaa dhibka ihaasto qof walba wax jeclaadoon waa dareemi karaa dhibka ihaasto anig danta igeliisa meeshaan aniga otomaareyso aniga qoftaan walaashiida ah ilaahay calafkayga ka dhigay ma ahan inaan liiw dhawaateeyo runtii shalayna ilaahay garab iyuaye maantana insha allah ilaahay garab iyuu sii ka ilaahay igu siina ani wax khalad ma sameynin nin walba oo calafkiisa aana adka hor istaagi karta ma lahan ani runtii ilaahay calafkii ka dhigay gabartaan walaasheeda weli ani waxaan aqoonsanahay qofka bilaadinka inuu bilaadnimada inuu wax kasaayo
waxaan u baahanahay diiwaan ii sheeg garee yani qoraali ah. Ilaa dimidu waxay ku jirtaa inaa dinka yahay aakhir nin walbo. Marka waxaan rabaa si muslimi igu sheer garee ay ii gaarsiiya madada madaxweyne farmaajo. Runta waxay tahay qof oo mucalifkii ilaahay ka dhigay ma ahan inay u caasaan inay u dhibaataysaan. Maanta aniga wax alla xaggiisa ku qoreen cid hor istaagi kartaa ma jirin, anina ilaahay xaggiisa waxba igu qornaayeen. Calafkaygana ilaahay ayaa ka dhigay, ma ahan inay u caasaan. Ani waxaan rabaa maanta iga baahanahay sida garab igu sii lahaadeen, hata haddii wax ay qaban karaan ii sheeg mudan madaxweyne farmaajo gudoomiye gobolka cusub. Waxaan rabaa inaad ii gaarsiisiin video ninka oraali ah. Lacag ilaa $30,000 gaaraysaa laigu leeyahay. Runtii man ka bixi karo hotelkan ebel hore u cabsanayay. Haddana waxaa tahay lacag laigu sii leeyahay inaa caalamka ila wadaagtaan videoan eelaha meel kasta ii gaarsiiya aqoona insaanka meel kasta sidii wax laigu qaban lahaayay. Taas igu dadaal ninka oraali ah. Qof walaalkiina ahay igu dadaala sidii ay ugu gaarsiin lahayd adduunka joogaan meel kastay joogaan caalamka. Madaxweyne farmaajo asal khayre waxaan baahanahay inay igu gaarsiisaan gudoomiyaha gobolka cusub una falish intaba igu gaarsiiya ninka oraali ah. Haddana ani waxaan u baahanahay muhiimadeeda waxay tahay sida ani xuriya aan ku hadli lahay wiil lahaay. Haddana waxaan rabaa inaan video aan ka baxo. Runtii waa ku mahadsantahay intaa ii sheer gareysay si walaaltinimo igu sheer gareeya iyo la wadaaga adduunka caalamka meel kasta joogaan Soomaali. Waxaan u baahanahay inaa ii sheer gareysaan video aan ka oraali ah. Waxaan ka cabsanahay inay caawiso. Waxaan dhibaataysanaa waxay tahay shalay meeshay dowladda geysatay oo u geysay amaant ku dhibaataysanahay. Xurli la-aan aan ku ahay 4 mitir aan ku xiranahay. Madaxweyne farmaajo waxaan ka cabsanayaa inay wax iga qabato dowladnimo Soomaalinimo qosolnimo intaba waxay ugu qabato madaxweyne farmaajo gudoomiyaha gobolka cusub una finish. Waxaan ka codsanayaa gudoomiye inaa waxa iga qabato hotelkan lacagta lagu leeyahay shan waa la iga bixi jiray. Waxaan ka codsanayaa maanta inaa iga bixisi. Qof walba oo calaf leh waa dareemi karaa dhibkii haysto arkaa. Waxaan u baahanahay inay caawisaan oo ii sheer gareeyaan video. Ii sheer gareeya madaxweyne farmaajo ii gaarsiiya gudoomiyaha gobolka cusub ii gaarsiiya. Isisaar casar qayarna ii gaarsiiya fidigawaan ninka oraali ah. Waan waa ii jidaa inaan dhibaataysanahay qof walba oo garad leh. Waxaanahay walaalka waxaan u baahanahay inaa ii sheer gareysaan video. Ii sheer gare kartaa ii sheer gare
نفسي والعلم يوشي قريني ومهاصل في يوم الوداع عالم وكما سنتين في يوم إيشار قريني ما سنتي ريكني دورو دي حقا دوران كده ماشي انا بيش لايك انا ماشي انا كانين دوميا جول براند رو اصبح بقى عشان انا ماشي انا يتم ابح شو على حق توتر كنا ونيجي ديو شراني كماشي انا يتي انا كان بلان وحنا سمعنا وحنا ما نرقى انا حقا عشان انا حريدة انا انا كماشي انا سكارب حنا sida muhiimadda waxa tahay inaa sida xuriyadeen aan ku hadli lahayn aan u baahanahay waxaan u baahanahay inaan noo shar gareysaan fiidigoan in kowraalay amaalaheega hadda aniga fiidigo kuma dheeraa karo runtii aniga mar labaad mar saddexaad waxaan u soo galaya waxay tahay danta ihaaso awgeeda u soo galaya marka walaalaheega waxaa muhiimadda ee taala waxay tahay waxaa se u dhacay lama dhaho waxba xaq ilaahay ku qoran yihiin baahanahay in ay caawisaan oo wax ay qabataan oo madaxweyne farmaajo ii gaarsiisaan isuzaa asar khayr inuu lacata aan yidhi wiil shaqareeyo uu garcia gudoomiyaha gobolka cusub ama finish waxaan ku cusaneynaa gudoomiye waxaan ka cusaneynaa aan garabna siisid oo lacata aan naga bixisid hotelkan uu leeyahay $30,000 ah ishaar kare walaale ishaar kare anigoo mahadsan oraaliya ay u shaar kare video aan caalamka wal wadaaga video aan dad oo maaniyaal is jeclaanahay oo hadana dhibaateysan waa isku kalsoonahay runtii waxay tahay hadan dad wadaad haasanahay ilaahay wiil oo mukhluu nasiigay dad oo maanta oo meel ku kaltay karno ma lihi dad is xumay karno ma lihi dad walaalahay وهذا سي كل سي صومالي اسكو جعلادين سي من مسلم معه فهمت هذا ان شاء الله يعني وان كان لي وضحنا ما جعلنا هاي وان اسكو دما دونا وحول بو او دعه مش كما ده شيء جعلنا هاي انا كان حارنا هنا نوع عابسان سي صومالي اي بلادنا اي مسلم انت يا دنك الجواب اللي هاي انتي يا عدو بجوك تا خوفا تا وكرتا اخر نمو البوتي سا حاسبتا انا كان مماسن تقول عليه اشار بتريان فيديو عن هذا مماسن تهين ايضا عدو فعن قعصنا الى انا نعابيان وحرية النسيان sidaa xuriya aan ku hali lahaynay xuriya mahaasano afar mitir oo qodannahay runtii sadex kun oo lacag oo aan leeyahay dad hor wax cabsanaayeen waan haba dad cabsanaayeen waan nahay banaanka xuriya aan ku marto runtii lacag aan leeyahay fiidiyo aan ii shar kareeyo walaalayga walaalheyga ii shar garee fiidiyo aan inkoo maasan dunka meel kastaa joogtaan ii shar gareeya dal iyo dibidba fiidiyo aan ii lawadaaya caalamka adduunka arinteena ubandhiga qof walaaliyiinaanahay walaaliyiinaanahay fiidiyo aan caalamka ubandhiga sidii aniga waxa nool qaban lahaay oo nool caabi lahaay oo garab noola sii lahaay intaas haddii nagu samaystaaba ku maasanta walaalkeyga sidaasaaba wax noogu qabatay adoo maasan walaalkeyga iyo walaasheeda adoo maasan
sida qaba wax noogu qabatay fiidiyo muhiimadda waxay tahay adoo dad noo gaarsiisid oo dadkii wax noo tari lahay oo noo caawi lahay. Fiidiyo aan noo sheer gareeya muhiimadeenu waa taas, sida dad oo na caawiyo Soomaali waa la helayaa adduunka meel kastay joogaan. Fiidiyo aan noo sheer gareeya dal iyo dibid ba meeshaa joogtiyaan igu sheer gareeya insha allah. Ilaahay na khayrka ilaah una waafajiyo nin walba oo khayr lehna ilaahay khayrkiisa alaah u saalo. Anigana waa ku mahadsantihiin oo fiidiyo aan noo sheer gareysaan. Anigu runta hadda idiin sheegay waxay tahay qofka sida oo ilaahay calafkiisa ku sahlo waa loo caawiyaa ma loo diido. Ani runta waxay tahay inaa igu caawisaan qofta walaashiina walaasheena ah, runtii ilaahay calafkii ayay ka dhigay. Runtii waxaan waxwaaye kulishay calaf waaye, haddana calafkeyga oo ilaahay ka dhigo, haddana ilaahay walaad iga siiyey. Meelaa ku xumeeyay ma taagnay, meelaa ugu tagay ma taagnay. Haddana waxaa rabaa inaa igu caawisaan oo garab igu siisaan oo caalamka ula wadaagtaan dhibaatadeena, caalamkana ula wadaagtaan fiidiyogeena, usoo bandhigtaan sidaan dhibaataysana waan ujeedaan. Sida xorri la'aan sidii markii ilaa hadataan aniga meel aan ku arnaay muhiimadda waxay tahay inaan fiidiyaan noo sheer gareysaan oo caalamka ula wadaagtaan oo adiga inagu maasan. Nooshaar kare dowlad dhaxa ku codsanay lacagtaana gadiibtishan meeshaaneydi dowlad nimaana u keenay, haddana waxaan rabaasto lacagta anaka meeshaan shan anaka miiska imaanin dowlada aan keenta dowladan lacagtaana gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ku codsanay inuu lacagtaana gadiibiyo irikoo maasan irikan loo gaarsiiyo. Kumaasantiin walaalahayga meesha ugu baxayna fiidiyo aan intii noo sheer gareysay walaalahaygana ah waa ku mahadsantihiin. Intii wax noo qabatayna waa ku mahadsanyihiin. Nin walba oo qabashada waxay tahay adoo ii sheer gareysay runtii ila wadaagtay dowladda iyo runtii caalamka, taasaa buu waxba ugu qabatay. Waan ku mahadsantaa adeena walaalkayga oo waqtina ugu bixisay, aadaa ugu mahadsantihiin. Muhiimadda waxay tahay inaan noo sheeg gareysaan fiidiyowaan oo caalamka adduunka meel walba bandhigtaan dhibaatada na haasato. Nin walba bilaadin dhibaato way qabsataa, waan ka baxaa insha allah khayr aan idin rajaynaynaa. Ku mahadsantiin walaalahayga, sidaasna ugu bixinaa fiidiyowaan oo maasan.